markii ugu horeysay ayaa ardayda wax ka barata dugsiga boardingka ah ee gab ee ku yaala deegaanka degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxa la gaarsiiyay deeq buugaag ah oo ay gaarsiiyeen halkaasi guddiiska isku xilqaantay oo la magac baxday guddiga tayeynta waxbarashada dugsiga gab isla markaana ka kooban qaar kamid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama qaar kamid ah guddidaasi ayaa waxa ay ka warameen deeqda buugaagta ay halkaasi gaarsiiyeen waxana ay waano aad u ballaaran dusha uga tuureen ardayda halkaasi wax ka barata marka imika halkan anagu waxaanu ku soo tabarucno oo aanu keenay waxa weey buugtan aad arkaysaan marka kan anagu aan wadnay waa tagaskii wax laga baranayay ee secondary-ga aad ku dhiganayseen waxaanu doonaynaa buugtan in ardaydu ay ka faa'iideystaan marka tan maanta waxay naga caawinaysaa in ardaydu ay helaan oo ay chance u helaan buugtii macallimiintu ka dhigayeen in iyaguna habeenkii soo daalacdaan oo ay soo akhristaan waxa weeyaan aqoontu waxa weeyaan waa sharafta koobaad waxaan rajaynaynaa inaad cilmiga garataan aqoonta garataan oo dadaal sameysaan oo iska daysaan warwareega akhlaaqna aad ku dartaan maamulaha dugsiga sare ee boardingka ah ee gab mudane Cabdinuur Daahir waa bari oo isaguna halkaasi ka ayaa mahadnaq ballaaran ka soo jeediyay deeqdan buugaagta ah ee la soo gaarsiiyay waxaana mar kale qaar kamid ah guddidaasi ay baaq u direen gabi ahaanba daneeyayaasha waxbarashada ee dugsigan sare ee boardingka ah ee gab in laga qayb qaato dhammaan dadka qayb qaataan agabka waxbarashada dugsiga gab sidii loo kordhin lahaa oo loo heli lahaa agab fiican loo heli lahaa waxa xusid mudan in qaar kamid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi ay ka kala yimaadeen goobo aad u fog meelaha aad u fog oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gudihiisa waxaana qaar kamid ah ardaydaas oo dareenkooda cabirayay ay yiraahdeen magaalada Burco gobolka Togdheer halkan waxbarasho soo dantay oo intaas oo dhan taraag dheer soo galay markaa saamka ka aqoonteeda meeshan suucan lagu sheegaan dadna ka soo maqlay aqoon waxaan taalo ka alxamdulillah Abdullah Ali Yusuf Home Cable TV Boorama.